waa 7 sanan jir waxa uu xilligan oo duhur cadceeduna aad u kulushahay ku guda jiraa tacabka iyo falashada beertiisa isagoo u diyaar garoobaya xilli roobaadka iyo rabxadda ee bashubo inkastoo ay beertiisu tahay beer biyood haddana waxa uu isku diyaarinayaa inuu wax kala soo baxo dhulkiisa ugana faa'iideysto waqtiga waa oday cabdi khayra bile oo beeraley ah beertiisuna ay ku taallo dooxa agamsaha una dhexeeya arabsiya iyo gibiley xilligan waxa uu beertiisa ka beerayaa geedgaabka nooca loo yaqaano kamasarada kaabashka iyo tamaandhada iyo koostada isagoo xilligan ku guda jira waqtiga baaqbaaqa cararoga iyo yaambaynta beertiisa uu ku wado ayaa telefishinka qaranka jamhuuriyadda somaliland gaar ahaan barnaamijka beeruhu ku booqday beertiisa waxaanu wax ka weydiinay waxa uu qabanayo xilligan oo ah xilli cadceedu aad u kulushahay da'diisuna ay tahay 7 jir waxaan ka wadaa halkan iminka kolkan saasaa qiida u sameeyo waan waraabinayaa waxaan ku taagayaa geedo yar geedaan ku beeraya waxaan beerayaa koostadanaan beeraya meel sanad baan ku beeraya halkan iminka wada salal baan ku beeraya waxa aanu wax ka weydiinay dalagyada kala duwan ee ka baxa beertiisan beerna waxa u badan yahay geed gaab maxaa ka mid ah geedadka aad beertaan tamaandhada ka mid a waxaa ka mid a kamsare wax la yidhaaba ka mid a saladkaa ka mid a iyo koostada wax inkaas oday cabdi khayra bile waxa uu dhallinyarada reer somaliland ugu baaqay in ay ka faa'iideystaan dhulkooda islamarkaasina ay tacab geliyaan oo u jeestaan dhanka wax soo saarka beeraha waxaan ugu faa'iideyn lahaa ninkii dhallinyare xooggiisa cusub qabow dee shaqayso waddanku waa buuxaye wax kala soo bax waxaan ugu baaqayaa waddankeena nimca taale waddankaa laga shaqaystaan leh haye beertaa waxay ku siiso bahdaa kuma siiso ya mise saacadood baa beertaadan ka shaqaysaa maalintii maalintii shaqaaluhu ku badan yahay kolkan soo gaadhaba dee shaqada waan qabsadaa Cabdiqaadir Cabdullaahi Nuur telefishinka.